توق حالتك كبرمة الحمد لله سيتي ليلي أمني قد دقمتك كبرمة وفي عيان ما شاء الله وأنا بدقتين سماع هذا وما سنتي شرفها لدي إن شاء الله وما سنتي هي أدنى بس جدا يسردون كقرن كأو كدولي سحقي جنت أمني جودة عاصمة ضع يا كرديسه والجلدة كدن كأه برع ضيع عيال ورضا نباتوي إنك كجي سح حافظها قارم جلدن حافظك كترسن دجمدا كاران أي عيدا ككفولين هو الجلل جباري دتك جديد كيجوريا كيلا دجمدا سلوه بيو أمني جا iyana bad ku noolaashiyaha dadka ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho howlgalka waxaa horkacay taliyaha nabad sugidda degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ciidanka ayaa intii howlgalka ay wadeen waxa ay gudaha u galayeen guriyaha iyaga oo dadka weydiinayay dhibaatooyinka ay kala kulmaan burcada iyo ciyaal weerada waxa ayna ballan qaadeen in howlgalada ay sii socon doonaan inta amniga laga xaqiijinayo sidoo kale ciidanka ayaa baarayay gaadiidka isticmaalaya wadooyinka dhaxmara degmada howlgalka caawa ay ka fuliyeen ee Kaaraan waxana dadka gaadiidka saaran ciidanku ay ka xog wareysanayeen xaaladda amniga iyo sida ay tahay mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa soo dhaweeyay howlgalka joogtada ah ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka wadaan magaalada Muqdisho isagoo ugu baaqay in ay sii kordhiyaan inta laga ciribtirayo ciyaal weerada iyo burcada hubaysan ee ka qowleysata xaafadaha Muqdisho sidoo kale ciidanka intii howlgalka ay wadeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro aad u badan kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin ciyaal weerada waxana sidoo kale waxyaabihii gacanta ciidamadu ay ku soo dhigeen qayb ka ahaa bangado iyo toreeyo howlgalada ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu baacsanayo burcada iyo ciyaal weerada ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay joogto ka noqdeen xaafadaha magaalada Muqdisho waxana ciidanku ay tilmaameen in la kordhin doono howlgaladaasi inta laga xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed